anigu waxaan tagay wasiir noqday oo aan New York saddexdii bilood ba tegi jiray security council-ka maran igaad hawsheeda maran cunan qabatay inta hubka ka dagaalamayno maran ka dagaalamayno maraakiib la siinayay kiinoon ka dagaalanay oo nidha annaga lacagtaas leh mar walba isagoon gaadiid haysan oo wax safaaraddii oo aan lacag lahayn oon budget lahay buu nala lugaynayay oo maalin walba u taagnaa airportka safaaradahu soo beri jiray si gaariga la iigu keeno airportka safaaradaha waxaan xasuustaa maruu safaaradda kuweyt ka soo beriyey annagoo safiirka ingiriiska lale ah ballan oo had iyo jeer saddexda galabtii baa laga degaa shantaanu ballanka lahayn markuu gaadhigii yaraana qaado meeshiina geeyay safaaradda wuxuu yidhi shandadiina la dega annana safaaradda ingiriiskan hoos joognaa sababta wuxuu yidhi waxaan caruurtii baan ka soo qaadayaa safaaradda iskuulka yacni rafaadkaasu safiirku nagu maaragtay sanaduhu sheegayuu shaqaynayay weligii waxba lama siinin mar walbana halgamaa weyn buu ahaa aada iyo aad baad u mahadsan tahay waana ku ognay sacab ha lagu soo marka aan joogay marar ka mida marka aan joogay baan gabadha munashar maansalaan iigu timi sidan anigu waxaan ka soo qayb galay markii badda tagtee la qaatay inta ka horreysay rag baa intaa soo riixayay oo shuruuc baa ilaa talyaaniga waqtigiisa ilaa siyaad bare la qorayay marka muna iigu timi maxay ahaytoy hoteelka waa iswareysanay waxaan ku yidhi halkeed ka shaqaysaa waxay tiri waxaan ka shaqeeyaa onclos baddeenii ka waran kolley waa iska dhibaataa badan baa jirtee muna waxay tiri baddeenii way tagtay in waxaa qaadatay seychelles in waxaa qaadatay kenya in waxaa qaadatay yeman adu wax badan bay sheeg marka waxaan maxaan qaban karaa waxay tiri waxaynu qaban karaa xafiiskaygana waynu u wareysi tegi karaa maxay ahaytay waynu marka baarlamaanku ma ogolayn waa taa warqaddaa la joojiyo in laga hadlo ambassador ducaaliya aniga delegationkii kale hoos intaan uga baxsanay meesha tagnay waa soo wareysanay waa nala soo qanciyey waxaa la yidhi yes kenya 14 bisha sanadka february 14-keeda sanadkii 14-kii qoraal bay soo gudbisay aan eegi doono haddaydaan ka hortegin baddaas waa waxoogaa dhibaata imaanaysa halkaa laga bilaabo marka mar walbaan ku noqdo waa ku noqonaynay waa dabagalaynay si wanaagsan bay runtii unclos noo soo dhaweysay waa nala shaqeeyeen niman loo yaro east european u badan baa joogay muna markaa waxay aan kala hadlay muna inay noo timaado oo aan madaxweyne xasan sheekh oo aan mar laba goor u imi markaa ka hor mar saddexaadkii munaa timi munaa markaa ila qancisay dowladdii dhibaatada jirtana fahamsiisay aniguna waxaan keenay wax laagajiyo badan oo qalab iyo bahalihii bugaag badan iyo documents badan oo badaheenna ilaa waqtiyadaa horaa iyo meelo kale oo badan loo kala xukumay maxay ahaytoy documentayadii sidii ay wax u dhaceen maxkamadihii xasan sheekh wuu ku ammaanan yahay wuu ku dhiiraday dhaqaalaha u sheegayay xalal ali axmed baa la raadiyey la keenay looyaradii baa lasoo qoray muna saalixii iyo tiimkii cadaaba marka waxay noqotay dagaalka aragteen ee aan 17 goori wax ka badan loo dagaalamayay muddadii anigu aan socsoconayay sanad iyo 2 bilood baan la joogay aan dowladda iyada anigu aan ku jiro ay dhisnayd 14-15 bilood dhibaatooyin aada u badan oo inaan buu ku qoran mooyaane sidaan halkan oo kale ka sheegi karin baa iga qabsaday nairobi airport meel kasta at the same time baddaan u dagaalamaynay igaad oo gacanta ku haysa soomaaliyana oo igaad stabilization plan samaysatayna waxaan kula dagaalamayay inaan ka soo celino national stabilization plan ka dhigno marka 100 dagaal baa furnaa oo mid cunaqabateyntii hubka waxaan idin leeyahay yacni lagama sheekayn karo waa very interesting buu ahaa waqtigaa iyo intaa aan joogay iyo intii ka dambeysaba wasiiradii iga dambeeyey sidoo kale iyaguna dhibaatooyinkaa u mareen marka baddan maanta waa soo ceshanay waxaan anigu dadkii qabay xitaa intaa yaree laynaga goostay waa cawrigaf waxba ma laha kenya dhinacay iban loo qabtay la siiyey waa dhinacii soomaalida dadkeenu degan yihiin ummad soomaaliyeeda badan baa ku nool qaxooti bay inoo hayeen innagay dowladeenna hayn jireen marka kiidhiya ma kala maaranno maanta
waa almost danaheen oo isku milan yihiin marka in aynaan taas iyaguna insha Allah waan qanci doonaane aynu ogaanno ha walaaluhuba da qofka walaalka ay kula dhashay haddii gurigaaga damcad ku jirto iga joog wad oranaysaa laakiin walaalnimadu ma gooyso marka Kenya ma kala maarna badiina ka soo cishinay waxa hadaba muhiimadu tahay maanta dagaalkaas hadaan ka soo amaahdo alayhi salaatu salaam nabi maxamed hadalkii ahaa dagaalkii hore yara waa dhamaaday ki weynaba haray jahaadkii ba haray badan sidii ma ka u sheegayo generalku sidee u cishinayna waxa soo maraakiib habankii boobta ilaa 17 dal ayaa ka qaata markab badeena kalluumaysi illegal ah sikasto oo loo isugu dayo soo ilaa aan dawlad adag oo xoog leh oo awood leh oo badda iyo maariinka ciidamada badda dawladaha leh dawladaha leh ciidamada adag ee badda waa ka adag in dawladaha kale ilaa aan samaysano ciidan badeed oo adag waagii hore dawladda militariga xataa dayaaradaha miyiga subaxii soo kormeeri jiray general waa in markaa tifari karta subaxa hore xuduudaheena soo kormeeri jiray hadda waqtiga ma joogno laakiin waxaynu joognaa waqti aan garanayno caalamkiina sidii ka sii ilbaxay internetkan wax walba dhaweeyay haddii aynu dawlad adag oo aynu aaminsannahay oo iyaduna dadaalaysa aan maaragtay aan la shaqayno oo aan maxay ahayd badaheena ku dadaalno inaan cidna uma baahnin innagaa laynoo baahanayaa waxaynu u baahannahay waxaa jira satellite ayaa jira la kireeyo oo og inta laynaga xaday inta la qaato saacadaha lagu jiro maraakiibta ku jirtaa nooc ay tahay og oo la yaqaano oo waxaa ka mid a gebco kuwa la yidhaahdo waxaa ka mid a sog waxaa ka mid a ice waxaa weye system oo dhan oo ilaaliya oo arkaayo waxa la guranaayo waa la kiraystaa mar haddii aynu ognahay waxay naga maqan waxaasoo lacagna waynu ku leenahay dadka xaday hadday thailand tahay hadday greega tahay hadday north korea tahay qolow spain dawladaha ku nool dusheena cayd yar baa laynoo soo tuura innaga laakiin markay 100 bilyan qaataan baa laga yaabaa inay 500 milyan inoo soo tuuraan sanadkii laysku daro oo weliba iyagu dib u qaataan marka waxaynu u baahannahay wixii hore dhacay waxaa la yidhaha xalaydha maxaa la odhan jiray xalay dhalay soomaaliya in badan ba isa soo disho isbaabiso isqarxiso iscuntay maanta aan fakarno waqtiga waxa la dunidu wada fahamtay qiimaha soomaaliya leedahay soomaaliya waxay leedahay qiimo aan caalamka meel la strategically xataa hawadeenna waa waddanka afrika ugu hawada ugu ballaadhan leh because from zeila ilaa indian oceanka aynu leenahay badda u dheer waa tii inoo sheegay jeneraalku 3 goor ay baddeennu ka badan tahay dhulkeenna dadkeennuna wuu yar yahay dhallinyaradana waa 157 futureku waa iyaga mustaqbalku in lagu dadaalo in shaqooyin la abuuro shaqa abuur laakiin waxaasoo dhan nabad baa ka horeysa hadii jeer waxaan idhahdaa qolada argagixisada dagaalamanaysan ha lala hadlo si ay waxani mar un u degaan dagaal waxba kuma qaadi karin waqtiga in lagaga dhammaanaya baddii soo ceshanay laakiin sidii loo ilaalin lahaa baa la rabaa waxaa laynaga guranayo inaan ceshanaa la rabaa aada iyo aada baa u mahadsantiin dhallinyaradii samaysay munaasabadan aada baanu idinku hanweynahay aada baan idinka mahadnaqayaa aada baan u jeclaysanay dareenkiina iyo dadnimadiina iyo dadaalkiina waxaan idin leeyahay hambalyo waqtigii waa dhammaaday tahay waxaan leeyahay hambalyo mar kale aada iyo aada baa u mahadsantiin laakiin maaha in aniga iyo mune iyo axmed u nala hadal haye dadkan oo dhan oo ambasadorka u horeeyo ha la xuso iyo ibi cabdilcasiis dad badan baa jira